arintani waxay ahayd arin in badan qayladeedu ay taagnayd. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa digniintagii weyday iyo daruurtagii weydayba dhacaankooda waa la arkaa. Runtii arintan muddo dheer baa qayladhaanteedu jirtay iyo dadkii suuqa ku ganacsanayay oo aada noogu dhagacadayay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee khasaaraha xooggan gaadhsiiyey ganacsatada iyo guud ahaanba shacbiga Soomaalilan. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in marar badan xukuumadda Soomaalilan ay isku dadeen suuqaasi waddooyin loo maro oo ay u samayso, balse ay ka dhagaadeegeen ganacsatadii halkaasi ku ganacsanayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin CBA iyo Ibrahim Joker. Runtii sidaad sheegtay, xoogagaal baan u ahay khasaaraha ka dhacay ilaa habeen hore markii dabku dhacay iyo ilaa shalayna waa goobjoog baan ahaa. Horta waa masiibo weyn oo dhacday oo runtii qaran ahaan iyo bulshadeena ku dhacday. Waxaanu leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala cawl khayr qaba ka siiyo intii dhibaatadu ka soo gaadhay. Runtii waa suuqa ugu weyn Soomaalilan, ama la odhan karo suuqa labaad ee geeska Afrika ugu weyn ayuu ahaa suuqan Waaheen. Hanti aad u fara badan oo runtii qiyaas mooyaane aan hadda cadadkeeda lasoo koobi karin ayaa ku baaba'day. Dee kolley Soomaalida waxay tidhaha mayd baa canaan waayey, wax kastaa markay dhacaan qadarka Ilaahay bay ku yimaadeen. Laakiin Soomaalidu umadiisi waxaa la yidhahday sidaas noqon lahayd sidaamay ahaateen. Xoogaal baan ahay suuqan Waaheen 4 sannadood ee u dambeeyey. Intan 2020 aynu ku jirna mooyaane waxaan ahaa mas-uulkii gobolka Maroodi Jeex. Shirar badan baanu ka galay. Waxaan filayaa 4 sannadood aan xafiiska joogay, sannad walba 2 jeer ama 3 jeer ayaan hawsha ama ganacsatada kala shiri jiray, ama anagu aan isu iman jiray annaga iyo qolada dowladda hoose iyo ciidanka dabdamaysku. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo runtii aan aada u xusayaa oo u baahan in loo mahadnaqo taliyaha ciidanka dabdamiska oo mar walba nagu guubaabin jiray dhibaatada halka ka soo socota iyo khatarta ay leedahay marka la eego qaabka iyo disaynka uu yaallo suuqa Waaheen. Runtii waxaan odhan karaa arintan dhacday waxay ahayd arin lasii ogaa. Waqtiga ay dhacayso unbaan la ogeyn, oo dee qadarta Ilaahay cid ogi ma jirto. Laakiin sida suuq uu yaalay, mar walba qaylodhaanta ay mas-uuliyiinta sameynaya waxay ahayd meesha haddii dhibaato dhacdo male meel dabdamisku u soo maro, waa suuq isku rarana uu isku wada xidhan yahay, baco iyo dhar iyo agab balaastiga oo fara badan baa yaallo, iyaguna dabka sii kordhinaya. Way jireen marar dabab yar dhacay oo ciidanka dabdamiska runtii ay ku guuleysteen iyagoo dhibaato badan kala kulmayay mar walba. Jimcihii dhaweeyda dabku dhacay, jimcihiisii isagana dab baa dhacay, khasaare badan geystay oo dhowr bakhaar ka gubteen oo ciidanka dabdamisku ay ka howlgaleen. Marka runta xaqiiqada marka laga hadlayo, arintani waxay ahayd arin in badan qayladeedu ay taagnayd. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa digniintagii weyday iyo daruurtagii weydayba dhacaankooda waa la arkaa. Runtii arintan muddo dheer baa qayladhaanteedu jirtay. Qadarka Ilaahay iyo dadkii suuqa ku ganacsanayay oo aada noogu dhagacadayay. Aad waad ogeyd, waad nala socotay marka mid aan waddooyin ka banaynay Ibraahin oo goobjoog baad u ahayd. Runtii xarka badan oo isku rarana shirkadaha laydhka waan u yeedhnay, way nala qaateen in wax laga bedelo, waanay hawlgaleen. Runtii labada shirkadood ee ugu badan laydhka magaalada, Eson Power iyo Telesom, way ka hawlgaleen. Waxay u sameeyeen shaqaale joogto ah oo wixii ciladee dhaca iyo wixii runtii qorshihii aan u samaynay, shirar badan baan wada galay, dhammaantood way fuliyeen. Dee qadarta Ilaahay lama baajinayo, laakiin meeshaasi waxay u dhimatay oo hantida iyo khasaare intaa laga u yimi dadka waddooyinkii loo mari lahaa degan oo ku dhaga adeegay. Shirkii ugu dambeeyey markii jimcihii dhaweyd uu dhacay, khasaarihii u dambeeyey ee jimcahan dabku dhacay, jimcihiisii maayarku isugu yeedhay ganacsatada, iyaga haddana heshiin waayey oo dub isu qabsaday oo 2 qaybood noqday. Runtii waxaas oo dhan qadarta Ilaahay baa ka weyn, laakiin waxa loo baahan yahay maanta inaynu wax ka baranno wax dhacay. Maanta qadar Allaah dhacday, talaxumadeedana bulshadeenna ayaa leh, khasaarihiina inagu nagu dhacay. Laakiin waxa loo baahan yahay maanta in qorshe guddiga madaxweynuhu magacaabay, golihii deegaanka oo maayarku u hoggaaminaya gacanta ku haya, oo runtii iyagana aan u mahadnaqayo oo si nafurnimo ah iyagii ciidanka dabdamiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranku aanay muddadii 24 saacadood ku dhaweeyay dabkaasi u socday ay dabka ku dhex jireen iyo halaska. Waxaad sheegtay in shirar badan laga galay hawshaasi, bal go'aamadaa soo saaraysa markaa shirka gashaan xagee ka fuli lahaayeen? Mar walba waxay ka fuli lahaayeen dadka waddooyinka degan. Horta dad aada u tiro badan baa suuqa ku ganacsada, waad ogtahay. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad danyara,
turaal aan runtii nagama marnayn oo dadkan in qorshe loo sameeyo iyaga laftooda oo dadku waa dadkeennii nolol maalmeed bay meesha ka helaan in la daadiyo oo de banaanka la dhigo iyada lafteeda mas-uuliyadda waxay ku faraysaa in arrintaa dee lafteeda qorshe loo sameeyo marka runtii dee qadarta ilaahayna way socotay qorshayaalna waa la sameeyey markii u dambeysay waxaanu gacanta ku haynay in horta wadooyinka waaweyn ee maynka ah la banneeyo oo qoladan dhismayaasha ku jirtana barandhayaashan iyo waxaanay hore usoo qaadeen wax laga jaro oo ay dub u galaan dadkan wadooyinka ku ganacsanayaana iyaguna ay wadooyinka ka durkaan oo calalaqa la sameeyo horta meel dabdama isku soo mari karo laakiin waxaasoo dhan waxaa ka soo hormartay qadarta ilaahay runtii qaylodhaan badan iyo warbixino badan oo la qoray na way jireen oo waxaan filayaa xafiiskayga waxaa laga helayaa 40 warbixinood in ka badan oo fayl gaara ku jirta oo ku saabsan suuqa waaheen iyo khatarta runtii dul hoganaysay ama khatar layd ha noqoto ama khatar waddaxumo ha noqoto ama khatar nidaam la-aan iyo isku dhexdaadsanaan suuqa intaa leeg marka uu yahay hantida taalana loo eego mar walba waxay nagu haysay warwar iyo culays iyo haddii dhibaata timaado sidee buu noqonaya waxaana loo baahan yahay inaan waxaa wax ka barano runtii aan arrintaasi aanay dee dub inoogu soo noqonin waxaan kusoo gebagabaynayaa khasaaraha dhacay wuxuu ku dhacay bulsho aada u fara badan oo qeybo kala duwan leh dad waa dadkii hantida lahaa ee khasaaruhu ku dhacay hantidooda ay gubatay waxaa jira bulsho aada iyo aada iyo aada u tiro badan oo aada dadkii danyarta ahaa ee suuqa ka shaqaysan jiray marka laga soo bilaabo nadiifiso marka laga soo bilaabo mid muus yar ku iibin jirtay caruur yar reer ku masruufi jirtay marka laga soo bilaabo waashmaankii ilaalin jiray marka laga soo bilaabo shaqaalihii quuti daruuriga yoomigaa ka heli lahay waxaa laga yaabaa dad 10,000 ama 12,000 ama 20,000 oo qof ka badan oo nolol maalmeedkooda suuqa ka heli jiray inay maanta suuqa taagan yihiin marka waqti rabadaan baa lagu jiraa bulshada reer somalilan iyo bulshada muslimiinta ah iyo in cid kasta oo runtii danaynaysa inay gacan ka geysato waxaan ugu baaqayaa in dadka dhibaatada ku dhacday iyo dadka danyarta ah iyagu nolol maalmeedkooda suuqa ku xidhnaa labadaba la caawiyo suuqyadeennu aada bay u korayaan bulshaduna way kusoo korayaan way kusoo kordhayaan dadkii abaaruhu ku dhaceen ee miyiga kasoo barakacay oo iyaguna nolol magaalada usoo doontay ayaa mar walba iyaguna soo gelaya suuqii oo bulshadii way sii kordhaysaa marka waxaan aan odhan lahaa waxaynu u baahannahay in wasaaradda howlaha guud guddidii madaxweynuhu magacaabay oo ganacsatada iyo rugta ganacsiga iyo dowladda hoose iyo wasiirka wasaaradda awqaafta uu hogaaminayo in la sameeyo guud ahaan dalka oo dhan suuqyadiisa suuqyada dalka oo dhan inay iska kaashadaan oo dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddida madaxweynuhu magacaabay oo gobol waliba uu ku jiro hor gobol degmadooda iyo gobolkooda ay ku jiraan sidii dhibaatada maanta dee hargeysa ka dhacday aanay dalka meelo kale uga dhicin in qorshe guud oo qaranka oo dhan lagu maamulo la sameeyo oo runtii wasaaradda howlaha guud toonbalaynkii gobolladay gacanta ku hayaan iyo degmooyinka oo meelo badan buu ka socdaa in kaa la raaciyo qorshe magaaleedka imika ay wasaaradda howlaha guud waddo in lagu daro suuqyadana taasaan runtii aan isleeyahay waa ta keliya ee aynu maanta kaga badbaadi karno in masiibadani mar labaad ay igu soo noqoto. Ibraan Jokar, CBA TV, Hargeysa.